20 جون waa maalin ku weyn qulubta shacabka Soomaaliyeed halkan waa wadada Franklin ee ku taala bartamaha magaalada Minneapolis waxa isugu soo baxay shacab Soomaaliyeed oo faraxsan una dabaal degaya maalmaha xurriyadda tawakkal waxa uu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxa aan maanta weydiinayna bal dareenkiisa iyo sida uu arko kasoo qaybgalka maalmaha xurriyadda wallahi dareenkayga aad buu sareeyaa waxa ugu weyn ee maanta xoog saarayna waxa weeye saan uga shaqeyn lahayn community-ga midnimadiisa in wadankeenu uu u baahan yahay in aan halkan iyo meel walba aan u baahanahay mar walbaba aanu ka gudubno tafaraaruqa ee aanu noqono gacan midaysan ummadu isku raacdo wadankooda soo midoobi lahaa amni soo u heli lahaa soo xurriyadiisa maartii u soo cishan lahaa oo sida wanaagsan ee Soomaaliya lagu yaqiinay ku soo noqon lahayd gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee 26 Juun ama maalmaha xurriyadda ee Ahmed Cabdi Ismaaciil 26 Juun iyo 2 Luulyo aad ka dhigtay magaalada Minneapolis waxaad u diyaarisay dadka dadka waxaan u diyaarinay in loogu sheekeeyo taariikhda Soomaaliya iyo maaragtay waxa muhiimka ah oo Soomaaliya u leeyahay maadaama ay tahay xorriyadda Soomaaliya June 26 ilaa 2 Luulyo waa weeki maaragtay Soomaali weeki marka saas ayaan maaragtay waxaan qaabilay xafladaan abka Soomaaliyeed waxaan la qaybsanayaa maalmaha xorriyadda ah guul iyo maaragtay wadaninimo iyo maaragtay wanaag Soomaaliya hanoolaato shirde waxa uu ka mid yahay odayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota waana hal abuurayaasha ku cabiraya dareenkooda maalmaha xurriyadda ama maalmaha ummada Soomaaliyeed ku weyn kasoo hadlay bal waxooga matalada inaan calanka ka yiraahdo iyo waxa uu ku dambeeyay iyo soddonkii sare ee wadanka ku burbursanaa intii u dhaxaysay iyo maanta farxadda iga muuqatay sida wadankeenu u soo kabanayo kor ugu soo kacayo calankeenu u soo noqday waxa ka bilaabmaysaa maasada tan kow baa la socotee sitiin guuradaadii aan caleemo saare waayaha silsiladaay sugaanta aan galo calan yahow sabaankay xornimadu ku siidatee saxalkii iyo mariiqii laga tuuray saabkee saxad iyo daruuraha ay siideen barwaaqadu samaalow cirkuuda'ay subaxdaaba waataad sare kicisay laabtee sawdka iyo heesaha sarreeyow la yidhie lagu wada salaamee dadkaagii ma yahay sidii muddaan kala salcaano burburkiiyo sun qoloqolo ina kala siyayso aan sanqadhaadi waaye xidigii salaafiyo subaglihii hayaamow soo curatay maanta saakana ma nabadba waa ereya oo abwaanjirda ku cabirayay dareenkiisa ku saabsan ahmiyadda ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed maalmaha xurriyadda oo ah 26 Juun iyo 2 Luulyo magacaagaada ku bilaabaya Xafsa Cabdi Maxamed Xafsa waxaad ku labisan tahay calanka Soomaaliya waxaad ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota una soo hayaama qurbaha maanta maxay ku tusaysaa inay ii tahay maalin weyn aan aad noogu faraxsanahay waa kasoo qayb galo Somali Independent Day waa gartay ummadda Soomaaliyeed ka daawatay warbaahinta qaranka Soomaalida dhammaan waa salaamayaa adiga oo kow tahay cameramanka iyo inta kale aan aqaanabo waxaan leeyahay aad ugu faraxsanahay maanta inaan idinka soo muuqdo magacaygu waa Abubakar Sheekh Cabdulqaadir Cali maanta waa maalin farxad maanta waxa weeyaan maalintii weekii Soomaalida ee North America khaasatan magaalada Minneapolis halkan waxaan u imid inaan ka qayb qaato farxadda iyo dabaaldegga iyo soo dhaweynta xornimadii 2016 tan kale inaan muujino shucuurteena qoomiyad ahaan Amerika sida bulshada kale aan la noolahay u ogaadaan inaan dal leenahay inaan maaragtay calan leenahay si u ogaadaan ba maanta maaragtay meesha u nimid halkan waxaan ku soo bandhignay alaabo kala bedelan oo ka turjumaya hidiyo dhaqankeena suuban ee Soomaalinimo ka turjumaya dharkiiba haynaa calamadiiba haynaa gaashaankiiba haynaa dhiilihiiba haynaa babaskii calanaba haynaa fandhaalkiiba haynaa saqaftiiban haynaa waxaan haynaa maaragtay hadii ilaahay ku rooyahay haadintiiban haynaa wax ka maqan maanta ma jiro Soomaaliya waxaa leeyahay ha noolaato ciidan ciideeda kale waxaan leeyahay farxad iyo barwaaqo iyo bashbash meel kastoo aan joogno Soomaaliya ha midowdo ha u tashato dalkeeda iyo diinteeda si ay u difaacan lahayd Soomaaliya ha noolaato waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo maalinta weyn ee 26 Juun inagoo ka soconaa hay'adda World Share International waxaa ummadda ka caawineynaa arrimaha caafimaadka arrimaha qoyska iyo la dagaalanka cudurkan hadda aadka u saameeyay guud ahaan adduunyada coronavirus sidaas awgeed maanta waxaa haynaa talaal qofka u baahan
maalinta marka uu maqlay in dalkiisu xurriyad uu qaatay waxa uu ka lugeeyey degmada Darnood wuxuuna lug ku galay asagoo qeyd wata magaalada Buu-Hoole ee dalkeena Soomaaliya. Walaalle, waxaan ka xusuustaa aniga 19 baan ahaa 60-kii, waxaan joogay gobolka Doolo degmada Darnood. Xurriyadda waxaan ka xusuustaa in aad iyo aad iyo aad xurriyadda maanta loogu dagaalamay ay u dagaalameen 13-kii Leego. Waxaan ka xusuustaa oo kale in 26-kii Luulyo si fiican loogu dabaal degay, lagu farxay, ayaan ka xusuustaa. Markaad maqashay dalkaaga inuu xurriyad qaatay, maxaad dareentay? Waxaan dareemay, waxaan ka lugeeyey degmada Darnood Buu-Hoole la ku galay. Asalaamu calaykum, aniga waa Cabdisaaq Diixi, waxaan u ordayaa musharax u ahay Ward 6 City Council oo magaalada Minneapolis ah. waxaan aad ugu faraxsanahay maantayto in aan u dabaaldegayno maalinkii xornimada ugu horreysay ee qof Soomaali xor noqdo oo gumaystaha ka noqdo ee ahayd gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya 26-kii Juun. Waxaanu ka soo baxnay COVID-19, talaalka waa qaadanay. Sanad kasta marka la gaaro bishan oo kale ayaa waxaa la xiraa qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Minneapolis. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.